munaasabad soo dhaweyn ah oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa wax garad dhalinyaro aqoonyahan iyo salaadiin ay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka waxbarashada Axmed Toorna uga mahadceliyeen xilka dhawaan loo magacaabay Cabdiraxmaan Yuusuf Aadan oo loo magacaabay gudoomiyaha gobolka waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex. Beelaha madhibaan ee dega guud ahaanba gobolada Soomaaliland gaar ahaan inta degta caasimadda Soomaaliland ayaa si diiran u soo dhaweeyay xilka loo magacaabay, waana ay beeshu sheegeen in saami ahaan xilalka ay xukuumadda ka filayeen aan la siinin weli, balse ay soo dhaweynayaan magacaabista gudoomiyaha gobolka waxbarashada ee hadda loo magacaabay. Munaasabadda dad kala duwan oo ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa waxaan ahay arday Axmed Nuur Caydiid oo ardayda ka mid ah sharciga ka barta Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan ka mid ahay beesha madhibaan, waxaan ahay ragga ku faana inuu Ilaahay ka dhaliyay reerkaas. Waxaan halkan u taaganahay oo aan kala soo qayb galay waxgaradka iyo odayaasha ee aqoonyahanka reerka inaan uga mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi iyo wasiirkiisa waxbarashada Axmed Maxamed Toorno. mahadnaq kadib waxaan Ilaahay ugu mahadnaqnayaa inuu garansiiyay ninkii u mudnaa in loo magacaabo xilka oo ah Cabdi Aadan Yuusuf, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex. Waxaan rajaynayaa in xukuumaddu ay reerka xubeyaan si fiican u soo eegto aqoonyahankeeda meelo badan oo ay ka leedahay dhalilana ay kaga bogsan doonto sida ninkan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hoggaaminayo iyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland aad baan ugu mahadnaqaynaa maadaama ay maanta garteen beelweynta madhibaan inay u magacaabaan gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee waxbarashada Soomaaliland. Aad iyo aad baan xukuumadda ugu mahadnaqaynaa una bogaadinaynaa beesha beel ballaadhan oo degta bare lixda gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Xukuumadda waxaan ka rajaynaynaa intaani in ka badanba insha Allah bina kariim inay xukuumadda ay siiso beesha madhibaan saamiga ay qaranka Soomaaliland ku lahaayeen. Gudoomiyaha dhalinyarta beesha madhibaan, xaggan waxaan mahadnaq uga naqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Toorno oo maanta gartay in uu xayndaabkii ku xayndaabnaa beesha madhibaan iyo xukuumadda uu ka dhex qaado. Marka mar koowaad iyo mar labaadba waan u mahadnaqaynaa muxuu hayay wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Xukuumadda inteeda kalena waxaan ku boorinaynaa tallaabada geesinimada leh oo uu qaaday wasiirka waxbarashadu waa mid ku dayasho mudan in ay ku daydaan beeshuna kuma qancayso kumana qanacsana muxuu ahaay teetarkan keliyaata. Beeshu waa beel ballaadhan degta gobollada Soomaaliland oo dhan. Marka waxaan bartan uga mahadnaqaynaa mar saddexaad gudoomiyaha waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Asalaamu calaykum. Waxbarashada agaasimaha iyo wasiirka xigeenka intaba waan u mahadnaqaynaa maadaama ay garteen inay xilkii intii Jamhuuriyadda Soomaaliland jirtay markii labaad ee xil nolo ay u magacaabaan beesha madhibaan ay tahay. Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka iyo wasiirka xigeenka iyo agaasimaha wasaaradda agaasimaha guud ee wasaaradda dhammaantoodba waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay iniga tusaay siyaan leenahay kuna dhiirada baan leenahay inaan qaar kale ku dartaan madaxweynaha iyo xukuumadda iyo wasiirada kale. Waxaan leenahay waa bal ku dayda wasiirka waxbarashada ee maanta markii koowaad xayndaabkii ka qaaday noo dhexeeyey haddaanay beesha madhibaan iyo xukuumadda oonan waxba ku lahayn ka qaaday baanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay bal wasiirada kalena ku dhiiradaan leenahay inaad isku daydaan inaad xilal u magacowdaan beesha madhibaan. Sidaasaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Xidheenta maanta shaqeeya ayaa Daahir Riyaale ayuu magacaabay
يدو بريدا سلادين تو معارض هيد وانو طوضا هذا اللي داهر ريالي انا رضو معارض بان غاية مرت سلادين تليه شيسي الى ما اه وسير حيرو حقوضا يدان حيرو دابا نو حلو وسير بان تسيه ايا سلادين تهذا اللي منو وسير توحيدان تاسم نو مضا عابي وسير توحيدان تينه وانا لا تقاضوا والوريتي لبدا طول ايا صدح لاسا هرتو نو دود بيسي حلنا نو مضا عابو ريرتونا اقويهن تيسو واقويهن علم تفرديا او يعني waxa weeyaan ama dawladdi siyaad barra haato ama tan danba haato aad iyo aad wax u bartay oo nin walba tadu yani waxbarashadoodu tayo leedahay ee waxbarashada uu tu jiray macallimiinta mar duudoomiya noqdo iyo mar macallin noqdoba ee maanta waxa loo madacaabay oo wasiirtu iyo madaxweynuhu u madacaabeen waxbarashada iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi waxay u magacaabeen xilta aad maqasheen ee ah duudoomiyaha gobolka Marsheex ee waxbarashada aad iyo aad bay u mahadsan yihiin madaxweynuhu u mahadsan yahay wasiirtu u mahadsan yahay ee adaasmaha duud tuli in aad iyo aad xutumadu aad iyo aad bay u mahadsan tahay waxaan talo leeyahay madaxweyne ee dhalinyaradu waa taas way toban tahay ilaahay wuxuu u baray shaqana ma hayaan ee wasiir tasta oo Soomaali leena oo madaxweynuhu madacaabay waxaan u codsaynaa barta u horeysa reerta inay wasiir tasta inuu shaqaleysiyo oo reerta shaqada wuxuu xaq u leeyahay ay siyaan ayaan u codsaynaa barta u horeysaan suldaanadii fasay jibriile waxaan talo oo aan leeyahay oo aad iyo aad aan u leeyahay madaxweyne hoos u eed beesha madhiman hoos u eed hoos u eed beesha madhiman waa xiltaas oo qura waxa maanta loo madacaabay tiina wataaso madhiman meel u joodaba wataaso wataa tuu mahadnaqiya